aad iyo aad baan idiin salaamayaa qof kastaba meeshu fadhiyo iyo maskabkiisa ayaan ku salaamayaa. Caawa waxa weyn habeen qiimo iyo qaayo weyn leh, waayo waxa weyn habeenkii ugu horreeyey ee aynu si dimuqraadiya isku doorano oo ay dhalinyaro badan oo wiilal u badan mar kasta waxaas ilaahdaa gabdhaha lama soo dhaweeyo, laakiin caawa waxaan ogaaday inay wiilashu ay wax u ogol yihiin gabdhaha. Marka aad mahadsan tihiin soo wada dhowaada hayaan marka aad timaadaan, qof idinka xiga ayaa iska yar. Marka hayaan waxaanu ka keenay meel abaara magacii horeen jeclaayo higsi ahaa, hayaan baanu geynay. Insha allah waxaan ilaahay ka baryaa inaan meesha aanu hayaaminayno aan ka soo miro dhalino. Ta kale caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan haysto tiim ila shaqayn doona oo wiiladay gabdhaba leh, qaar imika xilka ugu horeeyo, iyo annaga oo meelo badan kasoo shaqaynay oo xilal hore soo qabanay, laakiin imika u taagan gudoomiye ku-xigeen xoog haye anu, laakiin waxaan wada arkaaba gruubka oo dhan wada gudoomiye. Marka qof kasta waa inuu shaqeeyaa sida gudoomiyaha ilaa intaynu gaadhayno meesha aynu u socono. Marka hadalkii waan soo gaabinayaa, aad baad u mahadsantihiin soo wada dhowaada. Waxaan jecelahay caawa inayna isugu keen dambaynin. Maanta halkaynu ka bilownayna inaan meesha ugu dambaysa geyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqono urur bilaabmay, xisbiga ugu horeeya soo baxa, loona wada yimaado. Waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.